wiilkani waa abwaan Cabdiraxmaan Abees waxa uu maanta goobjoog ka ahaa xiritaanka shirweynihii lixaad ee xisbiga xaakimka kulmiye xukuumadda Soomaaliland ayaa abwaan Abees cafis u fidisay kadib markii in laba bilood ku dhow uu ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa abwaanka ayaa waxa loo haystay gabayo uu ka tiriyay xaaladda guud ee Soomaaliland haddaba waxaa ka hadlay siidaynta abwaan Cabdiraxmaan Abees madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kaasoo hadalla kala duwan halkaas ka soo jeediyey waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta garsoorka Soomaaliland ay siidaysay wiil yar dhalinyaro ah oo gabay tiriyey oo namaaqeed xukuumadda ammaanay oo booliska ammaanay inay yidhaahdeen idinku baa baqday inku wax weyn muugeysana waa xor waanu qaadanaynaa waa garsoorku waxa uu yidhi garsoorka waa aaminna waxaynoo bixiyeen haddii isaga laga xukumi lahaa wuxuu oran lahaa waa lay xaqee aan waxaan qaadanayaa biil waxaanu leenahay anugu war ku kalsoonahay qofka ma xidhno haddii aanu aragno oo dadka xeerka ilaahay arkaan inuu qaldamay waa la qabtaa waa eedaysanay maxkamadaanoo kale xaqorgeysa marka waxaynu u baahanahay qofka haddii dee uu qaldamanay in meel la geeyo laakiin canaanta badanaa cidnayaan lala hadlin hadhowna waxaa taalla dalku waa fowdee maxaad u qaban weyday waxaanu ku dadanaa dulqaadka waxaanu qaadanaynaa sida aan nafarteen dadweynahana waxaan ku waaninaa in la ilaaliyo shuruucda oo dadka shuruucda ee noolaliya bariis ka mid ah canaanta aan qabanin laga daayo har iyo habeen iyo dhaxanba waxay u taagan yihiin inay nabadgelyadeena ilaaliyaan inay sharciga ilaaliyaan iyagu dadka ma xukumaan way qabtaan way eedeeyaan maxkamadda xaq u leh maxkamaddana in la sugaaba inuu aad iyo aad ugu baahanahay qofka in la sii daayo cid uu cararto waxa ka wanaagsan inuu maxkamadda carafkiisa ka qaado saasaasay u sharaf badan dadkana u sharaf badan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.